كلنت ونكسن دمانتين بوا صبحني ما أربعة أحسد حي لباتنك بشوف فبراير سنة كلا بذا كون لبي لباتنك إذا عاد صبحني من وحيد الناس عدسين دون تاني جو كوثر محمد عبد الله وذا بدأ تكون مقل دون تانا وحكم ده عاصمة دا يوكرين أو قشي حالة هبنت الآن وذا ماذا قلبيت كا أو عنا قبتين كسر رجاي روشكا وذا يال أرنت الدورشة دا كربهاري كره الله رئيس الوزراء الصومالية وحكله أو عاد مقل دون تان qofka wax ka soo iibsaday inno wixii aan ugu soo tala galay noqoma ka waxaan caawadna markaan wax sii iibsaday dukaanka wax ka iibsadaysnaana waxaan ku iibsadayna sida wax lagu gaaro waada maanta wixii aan iibsanay bari lacag baa lagu taagay waa sicir bararka ka taagan jigjiga oo ka sii daraya qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan iyo wararka ciyaaraha ayaad ku dhigaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray maxamed cabdiraxmaan balse waxay intaas oo dhan ka horeynay wararka caalamka ee BBC da saakana waxa uu diyaar ah Muawiye Maxamed Buraale maasirad kowtar Mareykanka Ingiriiska iyo midowga Yurub waxay dhamaantood ku dhawaaqeen oo qabteen hor la karnaa Ruushka talaabooyinkan ayaa jawaab u ah go'aanka Moscow ee ku aqoonsatay laba gobol oo ku yaalla bariga Ukraine oo ay maamulaan kooxaha go'aansadka ee taageerada ka hela Ruushka inay ciidamo u dirto halkaasii waxa soo kale la xaqiijiyay in sharmadeedka la soo jeeday u dhaxeeya Putin iyo Biden oo san billaami doonin. Australia waxay ku biirtay Japan iyo Canada iyagoo sidoo kale soo saaray cunaqabateyn kala duwan oo kalena Ruushka. Ra-iisul wasaare Scott Morrison ayaa u sheegay wariyaasha in cunaqabateynada ay ka mid yihiin xayiraad dhanka safarka iyo cunaqabateyn dhaqaale oo kalena shakhsiyaadka iyo hay-adaha Ruushka. Waxa uu ku eedeeyay Ruushka inuu dhaqmayo sida koox burcada oo ku howlan cagajuglayn. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay inaysan jiri doonin abaabul guud oo ku aadan militariga Ukraine si looga falceliyo talaabooyinkii ugu dambeeyay Ruushka. Khudbadda laga sii daayay telefishinka qaranka, madaxweyne Volodymyr Zelensky waxa uu ku adkaystay in dariiq diblomaasiyad loo bixi karo qallaasaha tan taagan. Saddex nin oo cadaan ah oo ku nool dalka Mareykanka isla markaana dilay nin madow ahaa ayaa lagu soo ogeeyay dacwadda inay wadeen falal nacayb ah oo dambi ah. Travis MC Michael iyo B Gregory iyo soo kale nin la yiraahdo William Bryan ayaa waxay markaasii hore u xukunayeen xabsidayn kadib markii ay dileen Ahmed Arberi. Ugu dambeyntina dowladda Nigeria ayaa sheegtay in 17 qof oo dowladda Niger ayaa sheegtay in 17 qof oo raid ah ay maleeshiyaad ku dileen galbeedka dalkaasi. Waxay dowladda sheegtay in koox weysan oo saarnayd mooto ay weerar ku qaadeen baabuur xamuul ah oo dad ka soo daadgureenaya gobolka Tillaberi ee Niger. Galbeedka Niger salaamida dalalka ay dariska yihiin ee Mali iyo Burkina Faso waxay muddo sanado ah maleeshiyaadka weerar ka geysanayaan halkaasii inkastoo ciidamada caalamiga oo ay ku sugan yihiin gobolka Saaxil si ay ula dagaalamaan kooxahaasi warkii dowladda wareeginta aad baad u maasantahay Muawiye Maxamed Buraale halka warkaasi aad ka dhageysanaysaan walaanta af Soomaaliga ee BBC da dhageystayaal markana u diyaar garowba qaybaha kale ee idaacadeena subaxnimo waa tahay subax wanaagsan marka la dhageystayaal sida warka caalamka baad ku maqleyseen madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa si weyn u cambaareeyay go'aanka uu Ruushka ciidamadiisa ku geynayo bariga Ukraine isagoo ku tilmaamay mid meel ka dhac ku ah sharciga caalamiga ah weli ma cadda in ciidamada Ruushka ay gaareen gobolada Gunyogosodka ah ee ay ku sugan yihiin falaagada ay taageerto Moscow NATO ayaa sheegtay inay hayso cadeymo muujinaya in ciidamada Ruushka ay gaareen deegaanadaas aqalka hoose ee Ruushka ayaa ansixiyay qaraar uu ogolaanayo madaxweyne Putin inuu ciidamada dalkiisa u adeegsan karo dibadda. Haddaba waxaan marka hore eegaynaa xaaladihii ugu dambeeyay ee Ukraine, gaar ahaan caasimadda Kiev. Waxaan goorsii horeysay khadka telefoonka kula hadlay Cabdiraxiim Macalin oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee halkaa wax ka barta. Jawiga guud ee Kiev waa jawi xaaladiisu adag tahay oo sicir barar daran uu dhacay xaaladda colaadaha aweed ka arday Soomaali ahaan iyo asset community ahaanba wax kasta way isbedeleen oo dollarkii cirka uu kacay qutul daruurigii qiimo kasta shayga uu joogi jiray uu jibaarmay saameyntaas guud oo dagaalka darteed ma jiraa dareen ah in hadda sidii hore ay xaaladda ka adag tahay oo ay ciidamada Ruushka xilli kasta u soo dhaqaaqi karaan ee dhanka caasimadda dareen noocaas uu jiraa oo xataa
ganacsiyada guud ee caasimada iyo populationki wuu yaraaday. Ganacsiyada qaarkood dadka qaarkood way xirteen, dadka qaarkood ajnabiga iyo dadka kale gobolada aan xuduuda ka lahayn raashiya ayay u dhowaadeen. Marka caadiyan wax kasta waa isbedeleen, mar kastana foojignaan dheeriya ayaa dadka ajnabiga ee wadankan degan ay muujinayaanoo daqiiqad kasta ayaa dagaal ka dhici karaa. Adiga waxaad ka mid tahay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta Kiev, saameyn noocee ah ayay idinku yeelatay xiisadda hadda taagan? Wallaahi si guud ardayda Soomaaliyeed iyo ajnabi waddankan ku nool iyo xitaa dadka waddanka u dhashay, saameyntaas dhaqaale ahaan oo wax kasta isbedeleen iyo cabsidaas dheeriga wax aan ahayn oo gooniya inagu yeelata ma jirto. Dee arday ahaanna Kiev keliya wax kama bartaan, gobollada dhan oo waddanka ayay ardaydu joogtaa, inkasto aysan aada u badnayn. Marka safaaradna waddanka Soomaaliya kuma lahan waddankan oo Raashiya ayaa noogu dhow. Mushkiladda ugu weyn halkaasay community ahaanti naga haysataa, maadaama aan safaarad iyo dad xuquuqdeena beri ka maalan si jawigu oo sidan kasii adkaado u doodi karaysan jiray. Marka waxaa sida gaarka aad uga baqaysaan muxuu yahay? Waxaa sida gaarka ah as a community Soomaali ahaana uga baqayna waxa waaye communityada kale ee ajaanibta ah ee ardayda ah ee meeshan ku nool ama qaxootiga ah ee joogaan safaarada ayay kuleeyihiin kuleyin, laakiin Soomaaliya safaarad kuma lahan. Caadiyana waa ogtaa qofka ajnabiga dal kale markuu ku nool yahay, xaalad noocaan oo kale markay la soo daristo waxa caawiya waa safaaradiisa. Marka bal waxaad inoo sheegtaa inta sano ee aad ku sugnayd dalka Ukraine iyo waxyaabaha aad kala kulantay? Wallaahi hadda aniga shaqsiyan 2 sanaan joogaa, laakiin ardo kale oo ka badan joogto qaarkood ay digrii ku dhameeyeen master ku wadaan way jiraan, laakiin aad uma badno. Aniga laakiin 2 sanaan joogaa, 2 sano joogana Ukraine dee waa waddan iska Yurubiyaanka ah, laakiin Yurubiyaanka si uun haddana uga go-ano aan 100% xaaladiisa guud aysa ahayn. Laakiin waxbarasho ahaan waxbarashadiisu ay high level ahayd, annaga ka arday ahaan waa ku qanacsanayn in markaan joognay 2 sano joogana ani wax mushkilada shaqsiyan iyo ardayda Soomaaliyeed oo bulshada waddankan ku nool iyo ajaanibta kale ee kula nool kasoo gaara ma jirin. Ka Soomaali ahaan marka haddii uu dagaal dhaco maxaa idiin qorshaysan? Dee caadiyan haddii garoomada iyo waxyaabahaas ay shaqaynayaan inaan dalkeennii hooyo ku laabano, haddii aysa shaqaynaynna markaas nafta oraday kugu aamintaa meesha duruufta nagu kalifta inaanaan. Waxaan filaynaa in raashka uusan meesha soo weerarin oo xaaladdu ay boolxoogtadaas iyo gobollada hadda uu soo galo markii horeba mucaarad maamul ay yihiin oo ku ekaado, laakiin hadduu gudaha usoo gudbo waddankan caadiyan military ahaan raashka marka la barbar dhigo aada ugu liitaa. Oo raashku hadda 600 kilomitir uu jiraa xuduudaha dhankan Belarus uu soo gardaasiyey, daqiiqad ku qaadanaysa, laakiin khayr ayaan rajaynaynaa insha allah. Cabdiraxiin Macalin ayuu kaasi ahaa oo ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta caasimada Kiev ee dalka Ukraine oo ii warramayey. Haddaba si aan u fahanno, waxay ka dhigan tahay cunaqabateyntan cusub ee galbeedka ay ku beegsadeen Ruushka ayaa waxaan ka wareystay Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ka faallooda arrimaha Yurub. Qadka telefoonka ee Berlin ayuuna igu waramay. Sidii muddo dheerba wadamadan reer galbeedku ku qaylinayeen cunaqabateyn xagga dhaqaalaha ah, xagga bangiyada, xagga socodka, xagga ganacsiga, arrimahaasoo dhan cunaqabateyn ah inay saaraan waddanka Ruushka ayay hadda go-aan ku wada gaareen wadamadu. Dalka Jarmalka oo kale wuxuu xiray hadda tubooyinkii ama dhuumihii gaaska ee qaaradda Yurub imaanaya ka imaanaya dalka Ruushka. Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo midowga Yurub dhammaantoodba waxay go-aan ku gaareen marka Ruushka inay cunaqabateyn xagga dhaqaalaha ay ku soo rogaan xagga socodka iyo xagga ganacsiga intaba. Madaxweynaha Maraykanka oo hadlay waxa uu sheegay in Ruushka uusan dakhli ka heli doonin galbeedka. Marka maxaa loo fasiran karaa hadalkaasi madaxweynaha? Waxaa loo fasiran karaa arrimaha xagga maalgelinta maalgashiga la xiriiray ee kambaniyada dalka Maraykanku ay lahaayeen dalka Ruushka oo kale ayaa loo qaadan karaa. Marka kolley markii horeba sadaqa ma siinayn Maraykanku dalka Ruushka, laakiin wax isdhaafsiyay ahayd, marka waxaa laga yaabaa inuu dhinacyadaas oo kale ku jeeday. Dabcan Ruushka waxaa la filayaa inuu ka falceliyo cunaqabateyntan la saaray. Talaabooyinka laga filan karo maxaa ka mid ah? Marka hore horta Ruushku wuu ogaa in cunaqabateyntan ku soo socoto
marka waxaan shaki ku jirin inuu isbarbarni ku sameeyey masaalixdiisa ama danaha uu ka lahaa dalka Ukraine iyo cunaqabataynta reer galbeedku saarayaan. Marka waxaa iska cad in Ruushku si cad oo bareer ah uu qaatay in ay la weyn tahay maslaxada ama danihii uu ka lahaa dalka Ukraine. Marka si kasta oo cunaqabataynteenu saameyn u yeelataba, waa mid Ruushku u bareeray. Marka u bareeray, macnaheedu waxay tahay marka inuu kasoo qaaday wax maynara oo wuxuu isugu doonay yihiin wax ka weyn ama istaraatiijiyad dambe ee xagga ganacsiga ha noqoto ama wadamadan isballaarinaya NATO oo soo fariistay albaabkii adduunyada dhan uu ka geli lahaa ee badda madow, ay ciidamadii NATO iyo maraakiibtii dagaalka dalka Maraykanku ay soo gaareen, iyo NATO isballaarinaysa darteed. Marka isu arrimaha ugu hortago inay la weynaatay oo cunaqabataynteenba u arkay wax maynara ayaa meesha ka muuqata. Mar haddii xaalku halkan soo gaaray, ma jiraa qaab Ruushka uu uga baaqsan karo duulaanka dhan ah Ukraine? Waxaa suurtagal ah haddii NATO ay ka tanaasusho isballaarinteeda iyo gacan haatintaana ay hadda waddanka Ukraine iyo waddamadii kale ee Soviet-kii hore ka mid ahaa lafteeda ay soo dhaweysanayso oo ay isku ballaarinayso, haddii ay ka tanaasusho waa suurtagal Ruushkuna inuu wax ka tanaasulo. Laakiin hadda waddo kale ima muuqatoni. Marka xaggee halkan looga dhaqaaqayaa? Waxa halkan looga dhaqaaqaya waxa weeyaan horta inta badan wadamada reer galbeedka iyo handadaada xagga cunaqabataynta waxay u badnaan doonaan hadal iyo iyagoo oo qalbiga u qaboojinayo nimankan hadda xukuma dalka Ukraine. Laakiin ilaa ma aha dagaal weynin oo dhici doono oo wadamadan waaweyn ee reer Yurub ama reer galbeedka iyo Ruushka ay ku dagaalami doonaan dhulkaas ma dhici doonto. Marka waxay u badnaan doonaan hadal. Sideed sano ka hor waxaan xasuusanaa gobolkan Crimea la yiraahdo markuu Ruushku qaatay, sidaan oo kale ayaa reer galbeedku u qaylinayeen laakiin hore looga sii socday. Marka tanna waxaan qiyaasayaa in hore looga sii socon doono oo Ruushkuna maslaxadiisa uu ku sii socon doono. Waxaanna ay ku ekaan doonaan oon hadalladaas iyo boolxuftadan oon hadda la samaynayo keliya. Marka haddii taa ay dhici waydo, maxaa dhici kara? Dagaal horta adduunyada waxaa jiro wadamadan waaweyn oo hub halis ay haystaan, mana sidaa uma si caqli xuma oo uma bareerayaan in mid ka midhuna uma bareeri karo inuu dagaal weyn istaraatiijiya qaado oo hubka halista ah. Waxaa jira wax la yiraahdo deterrence, marka in la kala baqo. Marka qolo waliba way ka baqaysaa inay bilowdo dagaal weyn oo dagaalkii saddexaad oo kale adduunyada lagu magacaabo, marka waa la kala baqayaa. Waxaa suurtagal ah dowladda Ukraine iyo Ruushku inay dagaal iska caadiyo oo hubka fudud iyo waxyaabahaasoo kale inay dhacaan waa laga yaaba. Laakiin quwadahan waaweyne maanta adduunyada jira ilama aha inay ku dagaalami doonaan meesha. Marka kolley taa anigu ma qaba cabsida. Cabdulqaadir Maxamed Axmed oo ka faallooda arrimaha Yurub ayuu kaasi ahaa oo Jarmalka ku sugan oo ii warramayay. Halkani waa BBC. BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. Sicir barar baahsan ayaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, waxaana arrintaasi loo aanaynayaa hoos u dhaca ku yimid sarifka lacagta birta iyo weliba abaarta muddooyinkii dambe halkaa ka jirtay. Shacabka ayaa ka cabanaya in wax kasta ay qaali noqdeen, saameynta ugu badanna ay ku yeelatay dadka saboolka ah. Wariye Ismaaciil Buurgaabo ayaa warbixintan jigjiga ka soo diray. Qiimaha maciishada ee magaalooyinka gudaha deegaanka Soomaalida wuxuu ahaa sanadihii ugu dambeeyey mid koror mooye aan deganaanshiyo hoos u dhac lahayn. Matalan hadaan imika sheego kale, saliida jirgaankeeda 1750 baa la siin jiray, hadda wuxuu marayaa 2500 riyaal baa hadda taagan yahay waqtigan xaaliga ah. Marka dee farqiga u dhexeeya waad garan kartaa. Dadka sida ugu daran uu sicir bararkani u saameynaya ayaa ah danyarta oo markii horeba la daalaa dhacayay maaraynta nolosha qoysaskooda. Aniga magacaygu Aashi Maxamuud Ibraahim weeye. Dadka suuqa jooga ee ganacsatada ee banaanka saas u fadhidaan nahay, dad waxay haystaan ayna waxba u gaadhaynin baan nahay, waxaa yar ee suuqa la soo galeen wax ku iibsadan dhaan waxba nooma gaaro. Qofkan wax ka soo iibsanayno wixii aan ugu soo talagalay nooma gaaro. Waxaan caawaa dana markaan wax sii iibsanayna dukaanka wax ka iibsanaysnaana waxaan ku iibsanayna sida wax nagu gaaro waada. Maanta wixii iibsanay bari lacag baa lagu tagay. Axmed Nuur Cabdikaafi oo ka mid ah dukaanleyda ama ganacsatada magaalada Jigjiga oo bulshada qaar ay ku tuhunto inay qayb ka yihiin sicir bararka ayaa dhankiisa sidan u sharxaya asbaabaha kor u kaca maciishada keenaya.
dhibaatadaas kulli waxyaabaha keenaya waxaa ka mid a sixir bararka uu leleeyahay caalamku ka dhacay iyo doolarkii isna aan waddankiiba dee annagu aanan waxba ku isticmaalin. haddana sa ay tahay dee annagi waxna lagaga iibinaya oo dadki yacni birti ay isbabedelayso xilli walba matalan shay aad islahayd faa'iida kugu jirto ood gaday ayaa markaad bakhaarkii weynaayaed ka soo iibsanaysay aad ugu tagto ayuu wixii aad gadaysay wax ka sarreeya isagiiba ku odhanaya. markaad tidhahdid maxaa waxaan keenaya dadeer doolarkaa kacay buu kuleeyahay matalan haddaan imika sheego oo kale saliida jirgaankeeda 1,750 baa la siin jiray, hadda wuxuu marayaa 2,500 riyaalba hadda taagan yahay waqtigan xaaliga ah. marka dee farqiga u dhexeeya waad garan kartaa. sonkorta oo kale 1,900 iyo xoogaa baa la siin jiray, hadda laakiin 2,200 ayaa iyaduna maraysaa. bajaajta oo ah gaadiidka uu dadweynaha caasimadda sida ugu ballaaran u isticmaalo ayaa sidoo kale qayb ka ah qaaliyowga nolosha ee jigjiga, sida uu BBC-da la wadaagay cabdixayi xuseen nuur oo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada jigjiga. bajaajtan waxa weyaan shidaalka mar qaaliyoobay, shidaalkii raqiis baa laga dhigay, laakiin bajaajtu halkeedii kama soo noqonin maalinba maalin ka dambaysa. marka dabagal lama leh, cid macno dhahaysa cadaadin haysa oo dhahaysa waa 5 riyaal ba ku raaci jiray, hadda waxay noqotay 10 riyaal. marka anu gaar ahaan waxaan deganahay xaafadda qabaleyga 13-aad, bajaajta waxaan raacnaa waraaba salaan, waxa weya meesha magaalada ugu dhoweeyaan 10 riyaal weeyaan, dad 5 riyaal ba wataa kama yeelay halka iskaga imanaya. khaalid qaasim oo ka mid a bajaajleyda magaalada jigjiga oo aan lahayn isu tag mideeya iyo qiimo u go-an ayaa sababta ay ugu daraan qiimaha bajaajta lagu raaca noogu sheegay sicir bararka guud ee ka jira deegaanka. waa run in dee bajaajyadu ay lacag qaali ay qof ka qaadaan, waxaa laga yaabaa inaad 4 saac 5 saac selfi ku jirto waqtigaa kaalamay darteed inaad istiraada lacagtii aad shaqayn lahayd soo buuxi ayaa dhacdo, sidaa darteed ayaan lacagtan u kordhinay. laakiin marka ay bilaashadaalka tahay waa labada qof siday kolba ay isku dhaafi kartaan weyaan. dhowr arrimood ayaa gundhig u ah sicir bararka deegaanka Soomaalida, kaas oo saameyn taban ku yeeshay guud ahaan bulshada, sida uu sharxayo Cabdirashiid Sheekh Qaasim oo bara ka ah jaamacadda Jigjiga. deegaanka Soomaalida wax soo saar dhinaca warshadaha ama dhinaca abaaraha ma lah, marka waa deegaan oo dee wixiisa dhanba ay ku xiran yihiin inuu dibadda ka keensado import ama bariisa ahaato ama baastaha ahaato. waxaa kaloo aada u saameeyey lacagta Itoobiyaanku aad u dhacday, maadaama dadkii wixii ay soo gadanayeen dibadda kale imanaya sida baastada bariiska doolar lagu soo gadayo, lacagta Itoobiyaankana hoos u dhac aad u yimid oo halkii doolar 100 buu marayaa sanad iyo barka horna 33 meelahaas u ahaa. waxyaabahaas aniga ugu wacan midda ugu dambayso laakiin deegaanka sixir bararkan inuu aad u saameeyo sababtay waxaa weeye abaaro baahsan baa ka jira. dadka Soomaalida oo dad xoolo dhaqataa waxay ka dhamaaday, xoolihii ay ka ganacsan jireen iminka ma jiraan oo dakhli ama dhaqaale soo gelayana ma jiro. aad buu mahadsan yahay wariye Ismaaciil Buurgaabo oo warbixinta Jigjigay nooga soo diray an Facebook eego qodobkaas dhegeystayaasheena waxay ka yiraahdeen qaarkood. cabdixakiim xaaji Siciid Haaruun oo jooga Boosaaso waxa uu leeyahay waa wax laga xumaado sicir bararka ka jira dowlad deegaanka iyadoo bulshada la daalo dhacayso dhibaatada abaaraha oo meel xun maraysa. dhegeystahan oo sidoo kale magaciisu yahay Axmed Maxamed Macaane oo jooga Dhuculey waxa uu leeyahay sicir bararka ka jira Jigjiga wuxuu ku soo aadayaa xilli ay dadku la daalo dhacayaan abaaro baahsan oo saameyn ballaaran ku yeeshay deegaanka. waxaan ku baaqayaa inay dowladdu wax ka qabato maciishada kacday oo aan bulshada dhibkii abaaraha dhib kale loogu darin. mahadsan yihiin waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC-da ee Facebooka. markana qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Gedo ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kala hadlay arrimo khuseeya gobolkaas. labada dhinac ayaa isla soo qaaday arrinta doorashada kuraasta taala magaalada Garbahaare oo uu ka taagan yahay khilaaf xoogan. maamulka Jubbaland ayaa ku doodaya in Garbahaare aanay doorasho ka dhici karin maadaama ay gacanta ugu jirto ciidamada federaalka. nabadoon Cabdinaasir Maxamed Sheekh Fantoy oo ka mid ah xuqaasha kulankaasi ka qayb gashay ayaa iga waramay waxyaabaha laga wada hadlay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka wada hadalnay dhowr arrimood, kaasoo ugu horreyso abaaraha aada u harakeeyey dalka gaar ahaan gobolka Gedo. waxaan kaloo ka wada hadalnay duqeymaha iyo dhibaatada ay Kenya ku hayso. waxaan kaloo ka wada hadalnay doorashada ka dhacaysa Garbahaare, wixii aan ra-iisul wasaaraha ugu tagnay si wanaagsan oo guddoon lahaanay aan isugu afgaranay arrinta duqeynta iyo abaaraha. marka laga soo tago, waxaad soo hadal qaaday in aad ka wada hadasheen doorashada Garbahaare, maxaad iska tiraahdeen? doorashada Garbahaare waxaan iska niri maadaama maamul goboleedyada Soomaaliya sida dhuusamareeb oo talis ah
oo gaalkacyo ay tahay magaalada labaad doorashadina lagu qabtay hir shabeelle caasimada jowhar tii kalena lagu qabtay beledweyn oo labaad koonfur galbeed oo gobolka bay lagu qabtay oo magaalo madax ah tii labaadna ay tahay magaalada baraawo oo ayna lagu qabtay hadde sidoo kale ayada tii kismaayeen la qabay ayadana haddee mataanaheedii inay raacdo gobolka galateedii la qabto yaan ka wada hadalnay ra-iisul wasaarihii qaranka oo mas-uulka ka ah doorashooyinkana wuu ahaa wuuna nagu afgartay in la qabanayo waxaan isku afgarani waxa weeye in meesha ugu dambeysa maanta ay tahay ay soo dhammaadeen goboladii lamidka ahaa gargaarii ugu dambeysay lagu qabto doorashadii markaa ra-iisul wasaarihii ugu tagnayna weyn waa qabanayaa wayna ka dhacaysaa khilaafka ka taagan gedo waa mid siyaasadeed adinkuna waxaad tihiin odayaasha dhaqanka ee gedo marka xageed ka soo gashaan arrintan lahorta annaga waxaan ka soo galnaa waxaan ugu leeyahay siyaasadda ma aha wax gaar ah oday yacni ka baxsan shuruucda dadka u dirsan annaga waxaan nahay oday dhaqameedyadii dadka mas-uulka ka ah sacabka ama guurtii waxaa nala socdo boqorka gobolka gedo ugaas maxamed ugaas xaashi meesha waxaan u tagnay waxaa ka mid a wixii xaq ay u leeyihiin ka gobol ahaan iyo ka degma ahaan dadka shacabka inay helaan saas darteed annaga siyaasad inaan ku muranaa uma anaantagin ra-iisul wasaarahoodii oo doorashadoodii xuquuqdooda mas-uulka ah maadaama aan arrimo kale kala hadalnay oo abaar iyo nabadgelyada iyo dhibaatada lagu hayo gobolka tanna aan ka wada hadalnay si wanaagsan oo sharaf leh ayuu noo soo dhaweeyey iskuguna afgaranay annaguna waa ku qanacnay rajo intee dhan ayaad marka ka qabtaan in xal laga gaaro khilaafka ka taagan doorashada garbahaarey kowsar walaalle garbahaarey waxaan ka qabnaa inay tahay gobollada soomaaliyeed oo labolabada loogu qabtay ra-iisul wasaaraha qarankana uu hogaaminayo ku qabanahayo meeshuu mariyey kuwii kale oo gobollada garbahaarey lamid ahaa inuu marin doono sida loogu qanacsayna loogu qanci doono rajada saasaan ka qabnaa wixii xafiiskii ra-iisul wasaaraha iyaga aanu u gudbinay oo cabasho ahaa hadday abaar tahay hadday ammaan tahay dowladdan iska duqaynaysa shacabka soomaaliyeed hadday doorashadii oo ay garbaarihii ugu dambaysay inti kalena uu soo maamulay ayna inuu raaciyo ay tahay waa ku qanacnay waana ka soo tagnay sidaasaana walaal anaga raalli ku nahay qayb fara badan baa ka rajaynaynaa sidii ra-iisul wasaaraha aan ku soo ballanay kowsare nabadoon cabdinaasir maxamed sheekh faantooyo ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka gedo ayuu kaasi ahaa oo ii warramayay markana ciyaaraha aan dhaqan guurin ee weli laga ciyaaro muqdisho xaafadaheeda qadiimiga ah waxaa ka mid ah ciyaarta kabdhood oo ah ciyaar inta fallaarta iyo qaansada la qaato la shiisho kab meel fog la dhigay labolabo ayaa loo ciyaaraa iyadoo wareegyo kala duwan leh dadka ciyaara waxaa ku jira odayaal 50 sano ka hor bilaabay fallaartuurka oo ay noqotay wax aysan moogaan karin odayaal kalena jimco kasta ay usoo daawasho tagaan iyagoo sheegaya inay xiiso gaaraha ay ku hayso wariyaha b b c da ee muqdisho ibraahim maxamed aadan oo booqday mid ka mid ah goobaha lagu ciyaaro ciyaarta kabdhoodka ayaa warbixintan ka soo diray 94 sano aan jira 14 sano anoo jira aana hili ka daba dhuunda aasaan aniga diintiisuu dila oranixi inta ka dambaysana gamuunka aya qaansadaanan yahay waa jimcaale xayo oo 12-jirkiisii watay fallaar iyo qaanso uu ku ugaarsado balse markan oo uu 90-jir yahay waxa uu wataa inuu ku raaxaysto genidda fallaarta isagoo jimcayaasha rag da' kala duwan ah kula tartama toogashada bartilmaameed qiyaastiisu tahay 75 mitir jimcaale waxa uu iga sheekeeyey barbilow si qaadashada qaansada iyo fallaarta sababta ma inaan hunguri ku cunaan u qaadha maxaa xididkan jin iyo qobaahayd adig waa dhiibaysee xididkaanan u qaadha inaan wax ku cuno oon sagaar ku dildo oon diidiir ku dildo oon cawl ku dildo oon dabaar iyo muldhoqay ku dildo aan u qaadha hadda maxaa u sidataa hadda maxaan u sidaa inaan ku baashaalo waana u jeedaa heesaan u genaysaadahay galbihii ayay odayaal iyo dhallinyaraba isugu yimaadaan fagaarayaal ku yaala xaafadaha waqooyi ee muqdisho halkaas oo ay ku
tartamaan ganidda fallaarta iyagoo faraxsan. Taageerayaal badanina ay daawanayaan. Maxamuud Nuur waxa uu ka mid ahaa dadkii ugu xariifsanaa ganista fallaarta mar aan joogay goob ay ku baratamayeen rag dhallinyaro iyo odayaal isugu jiray degmada Kaaraan. Waxa uu iga sheekeeyey bal sida uu qabatimay tartamada ganista fallaarta. Waxaan tuurayay adiga 50 sano tuuray. Adoo yar baad bilowday, mise jir baad ahayd? Adoo yar bilowday. Markaan bilaabay adiga 15 ama la saasan jiray. Markaad bilaabaysay maxay ahayd wixii kugu kalifay inaad bilowday inaad barato ama tuurto fallaarta? Fallaartan waxaa kala hirnay anaga asxaabihii intii ka sugeysan waa ku cayaareynay galabtiinisaana maaragtay isugu cayaareynay wax haddaan xumaana oon ugadeynana male. Saxaabadii taariikh baad ka haysteen oo taariikhdii in la isticmaali jiray aad ogeydeen? Aan ogeyna. Haa, hadda maxay idinkaga dhigantaa inaad galab walbo jimca halka timaadaan ku ciyaartaan? Jimcana isniinama naqaan waxa aragn waa galnaa. Waad imaanaysaan? Waan ku baajalnaa. Marka geedaa gamuuntan waa cayaar oo la bartay. Maxaad ku kala heshaan? Waxaan ku kala helnaa wax dhammaa kula helnaa oo hadda doorti laga raayo cambuulo iyo subag iyo sariira laga cuna doorti raysar waa cune saasaan kula helnaa. Odayaal bisa yimaadaa? Odayaal in dhalinyaraba waa cayaaraa qofti wax barato waa noo cayaartaa anaga. Laakiin odayaasha dadku waxay isweydiinayaan markay tooganayaan halka rabaan bartilmaameedku inuu yahay, sidee ku arki karaa masaafadaas aad u dheertaa? Odayaashuna muraayada ma wataan? Kobta meesha ku taal baa loogu talagalay in odayaalka arkaanaasa loo suro. Marka kobtaasa waxaa lagu kala helayaa in qofti oo ridato 5 aa loo dhigaa, hal maadaarida 10 aa loo dhigaa, har 3 daarida 10 iyo 5 aa loo dhigaa, ilaa 4 iyo 5 buur iyo 5 alif markii laga dhigo doora laga raayay waa la kala wareejiyaa. Saasa hunguri lagu aad maaragtay baashaa ku baashaalna aan ku shaco aan ku faa'iidaysana. Wixii la kala helay goormaa la cunaa? Marka hadii habeenka jimcuhu sii baxay aad ciyaaraysaan? Maalintii la cunaa saan oo kale lema hayo, biri subax oo kale la cunaa. Macalin Maxamed oo ah odayga isku dubarida tartamada fallaarta qudhiisuna ciyaara ayaa ku sheegay sababta ay u ciyaaraan ganista fallaarta inay tahay sidii loo ilaalin lahaa dhaqankii hore ee ay dadku ku dagaalami jireen kuna ugaarsan jireen fallaarta. Horta dadka shaqo male waqtigii hore shaqaal la buri jiray, kabdhood waa jiri jiray, laakiin qof oo dowladda u shaqeyso hooska hore iyo shaqeysato galabtii imaaysa kabdhood jirta. Hadda howl dadkana howl awa kabdhoodka marka waxaa waaye waxaa lagu bartaa toogta oo qaansada iyo gamuunka. Waqtigii saxaabadiina waa tii maaragtay aba laga daba jooga yay dhumin maadaama la yiri irjico ila asli si oo dadku ku bartaanna maaragtay waa la himageliha waa cayaara looga dhiga. Dadku waxay isweydiinayaan fallaartii iyo qaansadii iyo xagee ka keentaan, waxaan magaalada la jooga xagee laga keenaa? Qaansada dhaydhaya la yiraahay juqday ku taalla waa nimaa ku shaqal oo soo qoray waa keenaa waa laagada gamuuntana nimaa ku shaqale waa soo qora suguna waa keenaa. Yaa lacagta bixinaya? Lacagta waa ninki ganaaya bixiyaa. Marka ninkii raba oo rabitaankiisa oo maaragtay waxnaan tabarna u lahaynin waa la taakulaya halhal gamuuna loo aruuriya saasaa loo taakulaya. Marka in la baashaalo oo jimcihii lagu nasto oo dadku soo daawasho tagaan waxaan dhan u samaynaysaa? Aan sameyna inaan dhumin aynan cirib gu'in gintaashaas oo islaamka maaragtay cirib ay ku yeelatay. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC Muqdisho. Isla wararka ciyaaraha haddii aan eegno, kulamadii xalay dhacay horyaalka Champions League, Chelsea iyo Lille ayaa wada ciyaaray, waxaana Chelsea ay ku badisay 2-0. Labada goolna waxa uu kala dhaliyay Kai Havertz iyo N'Golo Kante, halka Villarreal iyo Juventusna ay 1-1 ku kala baxeen. Caawana waxaa jira isla kulamo ka tirsan horyaalka Champions League, Atletico Madrid iyo Manchester United ayaa wada ciyaari doona 11:00 habeenimo oo go' ah ayna ciyaartaasi soo galeysaa, halka Benfica iyo Ajaxna ay wada ciyaari doonaan isla saacadaas. Premier League, Burnley iyo Tottenham ayaa iyaguna wada ciyaari doona 11:00 habeenimo iyo bar, halka Watford iyo Crystal Palace-na ay wada ciyaari doonaan isla xilligaas. Liverpool waxa ay 11:00 oo rubi dhiman ay soo dhaweyneysaa Leeds United. Dhegeystayaal, idaacaddii subaxnimo oo Maxamed Cabdiraxmaan soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi, aan idinla socodsiinayay wanagaynta. Tan iyo kulankeenna xiga, sidaas iyo nabadgelyo.